السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هلكن واد دنيا 24 كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي سومالي ذا وان هلكن مروا البايدين كسو قد بينا قد بكلا دوان او لحريرة دعدو ينكا ودن كي توبيا يسدو كلاتو ودن ماذا كلا عالم كاوان سوا قاد انو حد باو حيبها وقوة وين واربعو تاريخ دنا يكو بيغان تهاي اللحدة بيشا توبنات سنة كنا والبادة كن إيكو إيو لباتن كاكوسو دوادة qodobar door ah waan halkan ku faahfaahin doono oo ay ka mid noqon doonaan arrimaha doorashooyinka iyo waliba xukuumadda maanta la soo dhisay waddanka Ethiopia iyo wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay ee qoyiga waddankaasi ka socda oo iyaguna si xawli ah ama ba sara u sii kacay marba marka ka dambeysa guud ahaan marka la fiiriyo xaaladan aad moodo in ay tahay mid ka dhigaysa xukuumadda cusub iyo habdhaqankeeda iyo wali waxaabaha la iman doonto intaba inay ku suwaadeyso xilli ay xaaladda waddanka Ethiopia ka karan tahay guud ahaan marka la fiiriyo ku bilowne xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa maanta la soo dhisay waxaana la soo dhisay kulo wasiirro oo aad uga bedelan wasiiradii hore ee xilka hay waxaad moodaa in uu Abiy Ahmed ballanqaadkii uu sameeyay ee dhinaca isbeddelka uu kaga dhabay waxa uuna soo magacaabay xukuumad cusub oo ay ka dhex muuqdaan mucaaradka iyo muxaafidka intaba sidoo kale dumarka ayaa si weyn xukuumaddana uga muuqday 120 la sheegay in ay ka yihiin iyagana markii dhowr wasiir laga siiyay guud ahaan marka la feeriyo sidoo kale deegaanada ayaa wasiiradan aan si cadaalad loogu qaybinin sida ay dad badan leeyihiin kuwa qaar ayaa waxay leeyihiin waa cadaalad iyagoo u sababaynaya laxwal bashilalka is dhigta ayaa lagu qalaa deegaanka Soomaalida deegaanada ugu daran ayuu noqday dhinaca xukuumadda markii la fiiriyo hal wasiir ayuuna ku yeeshay kaasi oo ah wasiirka maaliyadda Axmed Shide Maxamed oo isagu xajistay booskiisa laakiin wasiiradii kaleeto dhamaantood meesha way ka baxeen wax xilal sarsare ah oo heer federaal ah oo aan ahayn wasiirka maaliyaddana Soomaalidu gabi ahaanba kama aysan helin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxaa la mid ah oo iyaguna aan waxba ka helin Gambeella waxaa la mid oo kale hereri iyo kuwa kale oo iyaguna waxaa jira aan haba yaraatay waxba ka helin Sidaamo oo magaalada Jigjiga caasimadda dawladda deegaanka ayna kulaba dadkood wax badan ka badanayn inta ku nool iyo degmadaasi Jigjiga deegaanada hoostaga ayaa waxay heleen wasiirro laba ah iyagana hal wasiir ayaa la siiyay tikreeba sidoo kale to iyagana wasiir la siiyay waxaad moodaa marka Abiy Ahmed kaliya inuu qaybiyay amxaaro iyo oromo inuu u qaybiyo golihii wasiirrada oo inta badan ku taxay gabi ahaanba xitaa ra'iisul wasaare ku xigeenka amxaara ayuu siiyay waxa kale to uu siiyay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka kale to badanna waa uu siiyay iyagii oromo ayaana xukuumadda inta badan qaybsaday dadka qaar oo arrintan ka hadlay waxay leeyihiin Abiy Ahmed Khalid weyn ayuu sameeyay oo ma ahayn in uu tikray canfar iyo kuwa kaleeto ee sidaamiya ka midka yihiin uu Soomaali uga badiya amaba uu isku wax siiyo laakiin waxaa halkaasi ku soo gabagabowday warar ay Soomaalidu mar walba isla dhexmarayeen oo ahayd ee golaha wasiirada xukuumadda ayaan qayb ku yeelan doonaa amaba xilal sarsaro heer federaal ah markii ay soo gabagabowday baarlamaanka doorashadiisa labada gole oo xubnaha ku soo baxay loo ogaaday haddana xukuumadii soo gabagabowday maxaa kale to xilal sara ah oo idin haray waa idinkii ku andacoonayay maalmihii la soo dhaafayba xilal kale ayaan heli doonaa dad badan ayaa sidaasi ku doodaya waxaana arrintan inta u badan ay ku eedeynayaan madaxda xilalka kala duwan ka haysa dowlad deegaanka amaba hadda matasha heer federaal iyo heer deegaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia guud ahaan marka aan fiirinana xubnaha ee oromo iyo dhowr 20 wasiir marka aad fiiriso oo oromo ku dhawaa 10 heleen ee amxaar sidoo kale tahay heleen inta kale tan hal hal laba laba loo siiyay waxa aad la isweydiinayaa wasaaradda gaashaandhigga oo kale to oo nin tikray la siiyay taasi oo dad badan leeyihiin maxaa looga jeedaa laakiin waxay wararka qaarkood sheegayaan in heshiisyada qayb ka tahay inuu ninkaasi TPLF maadaama nin deegaanadaas ka soo jeeda uu yahay oo kala furfuro oo soo kala dhumiyo oo wasaaradaas uga faa'iideysto amaba uu gacantooda isagu ku xasuuqo Abiy Ahmed oo eedaas iyada isdhaafinayo oo uu leeyahay ninkani isagu hal yimaado amaba hal yimaado reerkooda isagu gacantiisa ku xasuuqo amaba heshiis ha kula yimaado dad badan ayaa sidaas iyada ku dooday laakiin guud ahaan marka aan fiirino ilaa iyo hadda waxyaabaha dhacay iyo xubnahan marka aan fiirino waxaad moodaa in uu Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed
talaabooyinka uu qaaday ay muujinayaan tigray iyo canfar oromo gambeella iyo soomaali raahde gambeella iyo waliba ee sidaamo iyo inuu sidaamo ka jecel yahay horta soomaali oo kaleeto ama gambeello oo kaleeto ama canfar oo kaleeto ama tigray oo kaleeto waxa sir la ogaaday oo kaleeto tigray iyo soomaali inay abi axmed xilligan u siman yihiin sababtu waxa weeye qoomiyadii saddexaad oo isaga garab taagan dhammaantood ay wada taageersan yihiin hal wasiir bas ayuu siiyey halka la rabay inuu laba wasiir soomaali siiyo ugu yaraan oo ay noqdaan qoomiyadda saddexaad markuu amxaaro iyo nimanka la yidhaahdo oromo uu siiyey wasiirada ugu badan waxaa la rabay cidda soo raacda inay iyaga noqdaan shucuubta koonfureed oo qabiil qabiil ade iyagu shucuub badan oo isu tagtay aha ayuu siiyey dhowr kursi waxaa soo raaca ee kilal ahaan oo keligooda usoo raaca waa sidaamo oo laba wasiir heshay taasina ay dad badan leeyihiin war sidaamo arintaas iyada uma qalanto marka dad badan baa waxay leeyihiin ay ku doodayaan abi axmed t b l f ayaa uga dhow amaba uga sokaysa uu ku xigsanayaa soomaali haddii ayna taasi jirinna ma una tallaabooyinkan u qaaday marnaba qaadeen ra-iisul wasaare abi axmed inta aan kaga soo gudubna arrimaha doorashooyinka waxaan usoo intaynan kasoo gudbin doorashooyinka xisbiyada mucaaradka ayuu iyadana apen iyo azema iyo xisbiya saddex o l f saddex xisbi oo mucaarad ayuu min hal xubin u magacaabay inkasta o l f oo kaleeto ay kala qeybsan tahay oo gudoomiyahoodii uu diiday garabka uu gudoomiye ku-xigeenkii la jabay ayaa wasiir la siiyey apen waa saasoo kaleeto waxaa la siiyey wasiir waxaa kaleeto la siiyey iyagana nimanka kasoo jeeda deegaanka amxaarada oo iyagana wasiir la siiyey marka aan fiirino saddexda wasiir oo midna amxaare uu yahay midna shucuubta koonfureed uu yahay midna uu yahay oromo oo la kala siiyey xisbiyada mucaaradka waxaad moodaa in uu abi axmed iyadana ka dhameeyey ballanqaadkii ahaa xukuumadda mucaaradku waxbay ku yeelan doonaan oo iyadana halkaas waa ay kasoo baxday intaasi aan kaga gudubna dunida tunefo ayaad welina la socotaan wararka la xiriira arrimahaasi bal si kooban wararkii ugu dambeeya dhinaca dagaalada haddii aan adna waqooyiga wadanka ethoobiya dagaalo culus ayaa ka socda xilli xukuumad cusub wadanka ethoobiya uu yeeshay dagaaladu inta u badan deegaanada canfarta ayay labadii maalmood ee lasoo dhaafayba sii xoogeysanayaan waxaana halkaasi ka socda dagaalo lagu tilmaamay kuwii soo afjaridda dagaalka oo dhinacyadu ay habka noocyadiisa kala duwan isu adeegsanayaan waxaadna moodaa xasuuqa halkaasi ka socda in haddii dagaaladani soo gabagoobaan dhibasho badan oo dad rayidoo shacaba iyo ciidamaba ay soo bixi doonaan sababtuna waxay tahay dagaalka oo marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraya iyo hubka oo aabaye la-aan laysugu adeegsanaya dowladda federaalka wadanka ethoobiya guud ahaan marka aan fiirino dagaaladan ka socda waqooyiga wadanka ethoobiya ilaa iyo hadda goorta ay soo gabagababayaan iyo qaabka loo gabagabayn doono midna ma aysan sheegeen laakiin marka aan fiirino dagaaladu waa ay sii cuslaanayaan marba marka ka dambeysa dhinaca deegaanka amxarada sidaasi lamida dagaalo culus ayaa iyagana maanta ka dhacay dhinacyadu wax guulo ay kala gaareen ma jirto markii la fiiriya dhinaca dhulka sidoo kaleetana khasaare baaxad leh ayaa dhinacyada laga soo kala sheegaya dagaaladuna weli saf ballaaran ayay u socdaan weerarada inta u badan waxaa wada xoogaga t b l f sidoo kaleeto dowladdu isdifaacisa iyo sidoo kaleeto goobaha qaar ay weerara ka wadaan intaba waa ay wadaan tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.